gudki labaad ee beesha gaashaanbuur Umar Warsangeli oo garab u ah shacabka SSC qaatumo ayaa saaka ka kulanaystay degmada Buuraan ee gobolka Hayland ciidan kan oo guutooyin kale ka horeeyay ayaa maanta u dhuqansaday furinta laas canood ee la hubo in aan Soomaaliland ku sii raagi doonin Soomaaliland waxa ay duulan qaawan ku haysaa shacabka gobolka Sool degmada Buuraan iyo guud ahaan gobolka Sanaagna waa hubaal inay la dareen yihiin dadka walaalahooda waxaana la filayaa gurmado kale oo saacadahan ka yimaada gobolada Sanaag iyo Hayland Jeneraal Fuad Xanaan inuu markii labaad hogaaminayo ciidamada Buuraan ka taayir qaaday waxa ay muujinaysaa hagar la'aanta gobolkan la garab taagan yahay walaalihii SSC-da Daddy's there.